saakay waxaan xusaynaa maalinta adduunka ee cudurka la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo leprosy laakiin anaga Soomaali aan u naqaano juudaanka dadka qaarkood ay u yaqaanaan faraguru halku dhiga sanadkan la beegsanaya wuxuu yahay ka hortagga naafaynta da'da yar oo cudurka u geysan karo Soomaaliya sanadkii 2017 waxaa tira koob la sameeyay inta qof ee la og yahay ee qabta cudurka tirada aan hayno ilaa ay hadda wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxa waaye 1576 ruux oo xaaladaas ku sugan xanuunka 187 waa caruurta qabta 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka wasaaradda caafimaadka waxa ka go'an inay la dagaasho waxyeelada u geysan kara cudurka iyo wacyigelinta bulshada cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faraguro waa dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiya taas ma aha wax jira waa wax runta ka fog cudurka naafeyn u leeyahay qofka wuxuu awoodaa hadii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanayo cudurka laga hortago inuu si faafo neerbayaasha uu sii dilo waa qof caadi ah bulshada la dhaqmi kara waa calool xumo in la yiraahdo dadka lagu takooro dadkay cunayaan ama laga kala cararo oo qofkii xitaa uu awoodi waayo inuu bulshada sideedii kale u dhaxgal wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay la dagaasho wacyigelin weyn ka samayso iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada shaqaalaha caafimaadka culimada iyo dad qof kasta oo naga kaalmeyn kara in laga hortago wacyigelinta faquuqa waa waxyaalaha ugu waaweyn oo rabna inaan ka hortagno sidaan wada ognahay cudurka daaweyntiisa waa lacag la'aan waxa aad nooga kaalmeeyo hay'adda caafimaadka adduunka oo daawooyinka nasiisa wasaaradda siyaasadaha u degana waxay tahay in cudurka juudaanka ama leprosy loo yaqaan afka qalaad in laga hortago ku darsano siyaasadeena sidii looga hortagi lahaa muhiimad weyn loo siin lahaa loona kaalmeyn lahaa dadkaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo cudurka u jira daaweynta sidaan soo sheegay waa lacag la'aan waxaan isku dayeynaa inaan abuurno xarumo badan oo dadka ay ka soo raadsan karaan hadda ma jiraan xarumo dadka lagu raadsada Dr. Abdi Aziz iyo departmentiga noo qaabilsan cudurrada la iloobay afka qalaad loo yaqaan neglected tropical diseases Dr. Abdi Aziz madax ka yahay waxaan rabnaa inaan xoojino shaqaalaha inaan badino waxaan la shaqeeyaa si voluntary dad waaridkood cudurka uu qabay marka waxaan rabnaa inaan xoojino dhaqaale u raadino laga hortago inta xaaladahan hadda aan soo sheegay waa 1576 waa inta xaaladood oo gacanta lagu haayo la arkay waxaan qiyaasi karnaa inay ka badnaan karaan dadka meelo dheer ay kala jiraan marka la wacyigeliyo dadka raadiyaha laga deeyo culimada ay hadasho oo la yiraahdo dadkii qarash la'aan lagu daaweynayo ma tihid qof la faquuqayo ama la takoorayo qof dadka kamid ah bulshada xaq waxa u leedahay in lagu daaweeyo in lagu la socdo cudurka inuu kugu faafo laga hortago waxaan u maleynayaa waxyaalaha sahli kara waa in tiradii aan ogaano runta ahayd oo wadanka ka jira u diyaar garowno inta qof oo daaweynta nooga baahan aan qorsheyn karno daawo raadsiga iyo xanaanada guud oo u baahan yahay cunuga ama qofka qaba oo cudurka la nool yahay marka waxaan bulshada ka codsanaynaa in walaalaheen cudurka qaba aanan loo arkin dadka cuna dadaan la daaweyn karin inaanan loo arkin waa dad la daaweyn kara cudurka waa la joojin karaa waa laga hortagi karaa diinteena islaamka in la sunna xariisto oo la iskaalmeeyo faraysa dad muslim aan wada nahay marka waa inaan u turnaa u naxna ana dadka ka wacyigelina inay been tahay dadkan dabay cunaan iyo taas hadii dadka faquuqa lagu wado waxay keenaysaa in dadkii ay dadkii dhex galaan oo aysan ogeen cudurkaana waa cudur kala qaadi karo daaweynta waxay sahlaysaa in cudurka aan la isu gudbinin cudurka qofka inay kala jarto oo daawadaasi uu qofka ku badbaado waxaan shalay la wadaagnay iyo maanta dad xafiiskana loogu keenay dad cudurka qaba ilmo yar dad
dad da'dooda ay dhalinyaro tahay waxaan dareemaynaa calool xumada iyo faquuqa ay ku nool yihiin dhibka ay ku hayso bulshadii aysan si sahlan u geli karin marka hamigeena ugu weyn wasaarad ahaan anagoo kaashanayna hay-ad kastoo diyaar noola ah waxa waaye in qofkii daawo uu helaa qofkii aan la faquuqin bulshadii uu nabad ugu noolaan karo marka waa wada dadaalaynaa insha allah idinkana waxaan jecelahay inaad sii gudbisaan message marar badan ku celcelisaan aan mar kaliya ka ahayn si dadka uu u wada gaaro aad iyo aad u mahadsantiin wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu